iyadoo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee ololaha doorashooyinka uu lahaa xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayuu xuduuddiisa taageero si weyn ugu soo bandhigay magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmireed waxaana taageerayaasha dambaaldegaasi kala qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada barasaabka gobolka Dadmireed gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda dhexe waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ay socod lugaha ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmireed iyagoo intaasi kadibna isugu yimi madal bilan loogu talagalay inay mas'uuliyiintu kala hadlaan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Dadmireed waxaana ugu horreyntii halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye gobolka Dadmireed xildhibaano mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Xisbigani wuxuu gobolka ka qabtay waxqabad fara badan, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahayba. Waxaan maanta ku taageeraynaa xisbiga kulmiye waxqabadku inoo qabtay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. xisbiga kulmiye waxqabadkii uu wadanka ka qabtay ama waxqabadkii uu ka qabtay gobolka Oodwiin ama Dadmireed waa wax lagu xasuustay weeye, taasaynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku deeqay horta laba gaadhi oo laan guruusanlaa, anigu laba gaadhi oo la jiiday ama duqaynaya kumaan dabdeeqin. Annagu waxaan u leenahay, waxaanu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo kulmiye oo la Soomaalila way jiraysaa maantana. waxaad moodaa inuu kulmiye kala daba yimi xoogna weliba uu u leeyahay. waxaan leeyahay insha allah abdimilaahi kariin xusbigana wuu soo baxayaa bannaanku iska yaala, waa la gaari doonaa guusha. waxaan leenahay waa tartamaynaa, ceebi ma jirto, isdili mayno, dagaal inagama dhexeeyo, tartan iyo cod baa inaga dhexeeya. waxa ay qirayaan waxqabadka ballaadhan ee aan indhuhu qarin karin ee gobolka Dadmireed xisbiga kulmiye iyo Muuse Biixi ka sameeyeen. Muuse ka hormuul ahayn fooqba Dadmireed, fooqba kama dhisnayn, waxaa dowladda kulmiyaha dhistay. maynaan lahayn biyo, dowladda kulmiyaha dhistay. maynaan lahayn caafimaad, dowladda kulmiyaha dhistay. taageerada iyo niyadda ay u hayaan xisbiga kulmiye ay muujiyeen waxay beeneeyeen gobolka Dadmireed cid buu u xidhan yahay iyo xisbi baa iska leh ayay beeniyeen. waxa kale ay gobolka Dadmireed ku ammaanan yihiin ilaa maalin walba oo xaflad ay dhigayaan iyo saacad walba inay ku faanayaan waxqabadkii uu ka qabtay xisbiga kulmiye dowladda Muuse Biixi Cabdi intii ay jirtay gobolka Dadmireed. markaynu eegno xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray, waxa weeyaan maanta waxyaabo badan oo baahi badan bulshada loo qabto la qabtay baa jira, loo baqan maayo. dhankooda waxa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Dadmireed Cabdiraxiin Maxamed Axmed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gudoomiyaha hay'adda dhowrista Somaliland Mukhtaar Maxamed, iyagoo halkaasi uga mahad celiyay taageerayaashii kala duwanaa ee halkaasi isugu yimi. aad baan dhammaantiin idinka mahad celinayaa. halkan waxaa tusteen xuduuddu ku leeyahay runtii xisbiga kulmiye iyo taageerayaasha uu ku leeyahay runtii ayaa tusteen. aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. runtii xisbiga kulmiye runtii halkan wuxuu gashaday midho, midhihii uu gashaday baanu runtii ka maali doonaa halkan, sidii dhammaan dadkii halkan ka hadlaya ka markhaati kaceen. xisbiga kulmiye gobolkeenna wuxuu geliyey, waa la wada garanayaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay deegaanka iyo sidii wax looga qabtay runtii iyo sida dhammaan wasaaradaha iyo institutionada dowladda ee runtii aan horo u dhisneen ee la dhisay. waxaan ugu tartamaynaa anagu ma hacay aflagaado iyo cufi toona, waxaan ugu tartamaynaa waxa weeyaan horumar iyo waxqabad. xukuumaddu waxaad ogtihiin gobolka Dadmireed muddadii dhowr iyo soddon ahaa ee isjirtay, muddadii xisbiga kulmiye intii uu qabtay inay ka badan tahay muddadii Soomaaliland jirtay ee 20 iyo sannad ahayd. soomaalidu waxay tiraahdaa waxa umusha u dana ilmahana u dana. waxa inaga inoo dan ah ee qaranka u dan unbaa Dadmireedna dan u ah, ayuunba Oodwiinna dan u ah. markaa waxaan u baahannahay waxqabad, waxaan u baahannahay ciddii wax inoo qabanaysa. cidda wax inoo qabanaysaana waa cidaynu tijaabinay. reer Dadmireedna waxaan leeyahay
أديت بدو ما سنتي سودوين تا سيدو كلامو حرجنيا سيدو قبني ماذا إيه وناك الله يقرح البلدان إن أذو عضين دوتان مدعوينها إن إذا كان الله يدي أبان مرين دانو أو ديجا كوبحي كم قرار دانو دم يشتري دانو وحلا دوني سلام كله إسكما ساكرو سلام كله إسكما ساكرو ماي مخريسان الله إسكما كرا سلام كم مدحني ماذا وحقبت بالو ساكرا وحقبت سلام كم وحلو ساكرا وحقبت وحنيد الله يا هاي انت نهل كان ما انت جوقته حسب قادر كيسان ما انت عن وضنه اكل ميان كتر سنة هاي وحنها كوميشن كدور شوي كقرن كوجوري وحنها بدك يجي يحسب يدي كلبة ترتن سيرة يبانها بشو قد ما يسي لما يكون يشنتي دور شدي حلبان ندى دور شدي حلبان ندى وحنها وحنها كوميشنركي فراشك سوقا تي نحسي حنايا يا كوميشنكا نحسي حنايا يا مانها كوميشنركي نحسي حنايا يا ايانها وعدالة بين اي حزب يضا ما انت نحزب لكل مية ايا الله صعدا او وسيروها او وحيدون كوكبان او وحليدون كوكبان قبت وحن قيدون كوحن دي الله يا هاي ورنا حق صورة نا حق صورة نا حق صورة نو حق سارة هردا مرادو نو حق سارة حزبك كله نو حق سارة حزبي هذا كله ويا أنا وحزبي استجابي أو حقبت بعنا أنا قارن ما تيجون هر تاجر ده في جان كيس كسر ديارية ما واحد دول يسألنا ندو في جان باي راعين ميارة دو في جان أي راعين عين وارد في جان كدو ديارية ومحمد أحمد عود محمد شوكر تلفزيشك عالمي قصاب مقالة أود ويني ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاق اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121